quraacda ana u jeedin ee saas u jeetamayso ma aha mushaari ee waa sir kale to oo aan ugu talagalay gabdhaheena alaabtan hadii aad intid ama isticmaashay shaqada guriga hal daqiiqo ka dhigee daqiiqad iska dhaafay darbiyada rinjiyeenay aan ku dhaano ku dhahay waana la hubaa ka faa'iideyso hadii aad taay maanta ku horeyso oo channelkeena soo booqanaysid please anaga hilmaamayna subscribe iyo like na siisid wixii ra'yina comment iga noogu qortid daawasho wacan sida u sameeyay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن السلام والعليه قيمها إي شرفت بضن إيكو حرن جنال كيغا ما أنتو حايدين وضا قراع يرفضوط وما شاء الله وانيق آن استعماله وإنرجي بضن آن كهلا شقادة قريغا ما شاء الله هدي آهو يتهاي ومركز تقريغ شقادة سعادة كلي إيكو سويسو آدي آدكو عاوينا سو أكو سور تقرنا سو وحكست إينا قريغا كقبستيت ما شاء الله قراع لان وحيكا سمعي سنتا التمر تمر شان حبوا تمر على فاكه سو بخي واي ماشي ام حكو هيستا لوز شان نوعو كسميسن يا لوز اسكو دردرك اي وا لوز كفايدوين كوليهي وا ود اوغتين ما شاء الله ادي ادو عافيمات كو فيعن يحي انرجي بدنا كو دريميسا ما شاء الله هلكا وحا ايغو جيره حبه تفاحه ما سو جرجره هلكا وحا ايغو جيره خلبد علاقتنا خلبد واي ما شاء الله بيان لا سو دغاي حالده هورا فرنجير كبي بيان لا سو دغاي ما شاء الله واي جيل على لفتي كقويد ما شاء الله marka daaradina xulbad isticmaashid fridge ka adiga kugu jirta 12 saacadood amar fanjirka kugu jirto ka bacdi easy ku noqonaysa inay ku shiidmato smoothina ku noqoto masha Allah marka koob caanaan waa heysta koob caana waa soo qandiciya caana waa qandac masha Allah waxa waa quraacdeena saaka waa timir shan xabo timir ah iyo loos shan nooc ka sameysan xabo tufaaxa iyo xulbad iyo koob caana alaabtan hada isku qabatid aan ku dhaad dameer amar guru uga shaqeynay wallahi ana hubo haddii aad tijaabisid waa insha Allah quraacdan ayadoo dhowr nooc loo isticmaali karno waa soo gelinaa insha Allah ilaa 4 step ilaa 5 step oo aan aan isticmaalo marka hadda waa isku dardareynaa insha Allah faa'iidooyinka intan leedahay hadda qofki aqli laha dareemi kara ma sha Allah waxa waa timirti tufaaxi xulbadi looski dhowr nooc ka sameysan caanahi ma sha Allah caanaha aan faad kale hin ka dhigo hadda jacshaha fuulka ka dhigo oo aan ciilka arreenin hadii kale tana caanaha oo dufanka difanka yar la isticmaal marka ma sha Allah shantan shay waayo waa isku soo dardaraa waa soo shiidaya alaabtan aan ku dhahaa cuntidan ku dhahay maqaarkaaga qurux inta ku noqdo asas u dhalaalay aan ku raa barbarqaysa shaqada guriga waxaan ku raa dameer camal u qaba alaabteena isku dardarsanayna ma sha Allah koob caanaha ku bilaabaya hal koob caanaha ku shubaa oo qandac ah waxaan ku darayaa timirti aan ku soo shubay aan ku soo darayaa xulbad ayaa ku shubay tufaaxi lowski mashaallah alaabtaana waxaan ku dhahay hadda cuntidaan ku dhahay waa arki doontaa aan ku dhahay faa'iideedaan ku dhahay shaqada guriga waxa u qabanay sida dameerkii marka isku soo shiidaya makiinada qeyladeeda waa idin dhibaysa marka isku soo shiido smoothiga isku noqoto isee noqoto waa arkaysiin inshaallah alaabteena ma sha Allah isku soo shiidana sidaas ay ku soo baxday saas isku raacsan tahay qoraa mushaari adu cabay sidoo kale taa laga mahalli karaan qoraa alaabtan faa'iideedeeda ku dhahay hadda cuntid ya isbedel degdeg ma aragta isbedel degdeg iska dareemay insha Allah biin la kareem mideeda kale taa alaabtan wax sokor aan kuma aan soo darin because waxa waaye timirta sokor leh macaan leh tufaaxana macaan u leeyahay ma sha Allah xulbada waxa mooda dadka inay naciib yihiin qaraarka ay uga cararayaan orka xulbada hadaa wiiga hal mar ka isticmaasho ana hada saaid uguma badni hadana hadaa wiiga hal mar ka isticmaasho inta saaka badan inta kale waxyaabaha kale isku dardareysa looska timirta ana idin tusina insha Allah dhowr nooc loo sameesto oo xulbad la'aan la sameysan karo laakiin xulbada isku day inaa wiiga hal maalin ka isticmaashid because waxa xulbada aad iyo aad u fiican tahay hadaa isticmaashid markasta dadka markasta xulbada isticmaalaan dadka kale too ka xoog badan yihiin masha Allah xoog waa xoog fiican aya yelanaysa korkaaga maqaarkaaga xitaa dhalaal uu noqonaa waa qurux badanaysa masha Allah maqaarka aad iyo aad u qurxisa xulbada marka xulbada mar walba lama isticmaali karo waa qaraar waxa waa hada markasta isticmaashina dhididkaaga kasoo uraysa ma fiicnina markasta isticmaashid ana kuma dhahay ma aan kasta ku darso laakiin adiga hadaa jacaysha waa ku darsan kartaa laakiin wiiga hal mar oo kale taa ka badan inaa ku darsatid xulbada oo isticmaashid
alaabaha kale ee timirta iyo qudaarteena kale ee insha Allah ay looskeen iyo waxyaabaha aan kala bedelaneena insha Allah noocyo badan oo loo bedeshan ana idin tusinaa haddu ilaahay ma alaabtaana ku dhahay hadda isticmaashida ku dhahay energy badan aan inta heshid aa wax kasta qabsatid subaxi marka hurdada kasoo kacdida ku dhahay ilmahaaga marka iskuulka geysid oo soo noqotid alaabtaana isku shiidanayaan ku dhahay haruudaad yartaa ay waxaaga iska marsanaysa inta ilmahaaga iskuulkaaga ka doonay inay islaan ku dhahay alaabtaana marka isku qabatid oo waxaan ku dhahay waxaaga iska mamarsatid aan ku dhahay gurigaaga shaqadiisa iska qabata qadadaada iyo wax ku taala dhanka siisatid hadhowti aan ku dhahay adoo dameerka xoog badan aan inta ilmahaaga soo wadatid wax alaali wax xarig ma sii qabsan kartaa marka alaabtaan ka faa'iideysta hooyooyinka qaasatan aan hooyooyinka ugu talagalay alaabtaan insha Allah inay ka faa'iidi doonaan waa rajaynayaa aad iyo aad u fiican tahay ani wax kasta aan sidii kale adigu kuu fiican yahay adigu kugu haboon yahay adinkana hadduu ku haboon yahay soo maaha inaad ka faa'iideysatiin waaye insha Allah biin ilaa alkariim waxyaabahan iyo waxyaabo kale badan oo ka fiican oo ka qurux badan waa in la wadaagi doono hadduu ilaahay idmo lana socdo insha Allah alaabtan waxaa la dhahay aan ku dhahay taax dhan mis arkaysiin dhoonti taax aa la dhahaa meeshaan ay xanuunaysay inta ay xanuunaysay iyo keliya lagu soo booday ima jirtaan ku dhahay alaabtan hadaa cuntidaan ku dhahay darbiyada rinjiyeen darbiyada maaragta aa rinjiyeen insha Allah ayada noocyo badan oo idin soo wadaa insha Allah la socod wanaagsan khayri caafimaad badan oo aan kaga tagaayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bye bye.